xarinaan jirtort meesha taagan maamulka koonfur galbeed oo tahad jaagtay awood qeybsi aa meeshay ka jirto. Awood qeybsigii oo ah horta awood qeybsigii qabiya waaye horta wiila ma soo dhammaystirin. Maamulka waxaa ka maqan madaxweyne ku-xigeen oo maamulkaas ka maqan yahay. Maamulka waxaa ka maqan waxay ahayd caasimadii dowladdii koonfur galbeed baraawine taabaan ogyahay in maxaa la dhihi jiray wadooyinka la isku furay ahayd. Maamulka dhibaatooyin badanaa ka taagan odayaasha horta waxaa ka horeeyo maamulka dhibaatooyin badanaa ka taagan. Madaxweynihii waa u sheegnay, waa la shargareeray, nio waxaa ku dhahnay dhibaatadaanaa jirto oo maamulkii ka taagan. Weliba dhibaatada inta u badan shabeellada hoose iyo bakool ee dhibaatada u badan oo la rabay in maxay ahayd wax laga qabto amniga. Tii way dhici weysay in laga dheg furaysto madaxweynihii anigoo hadlayno oo sigii la hadlayno oo maxaa dhihi jiray hadalkeena aan wax laga soo qaadaynin ama dhegeysan waayo. Kuwaas waa dhibaatooyinka taagan, inay dhibaatooyin taagan yihiin oo maaragtay cabdicasiis lafta gareen uu idinka dhiga furaystay adinkii iyo xildhibaanadii ah, kadibna aada isqabateen oo maanta ay sababtay inaad xamar joogtaan ood ka hadlaysaan. Fadhigiiniina uu ahaa inkastoo ku meel gaar uu yahay baydhabo, ma ula laabateen odayaashiin? Odayaashay khaasatan waa u waxay waa u sheegay dhibaatada guud ahaan jiro sida u arkaan aaday u xun yihin, weligoodna way ku xumaayeen, haddana way ku xun yihiin dhibaatada jirto. Maxaan dhihi jiray markay joogaan odayaashaygan degmada markaan kasoo jeedaa, odayaashayda markay joogaan ani dadka waxaa ka mid nahay maamulka lagu dulmiyay weliba. Anaga hal xildhibaanaa ku leenahay maamulka, halka xildhibaanaan waxaa ku matlaa 12 qabiil oo 12 koofiyo loo yaqaano. Hal xildhibaanaana la siiyey dad hadda waxaa jirto maamulka wax badan, yacni wax meel ay kasoo galaan aysan jirin xildhibaano ku leh aa meesha joogaan. Marka annagii meeshii la ogyahay maxaa la dhihi jiray in oo la rabay in maxaa la dhihi jiray maamulkii xataa respectina laga siiyo, tii hadda ma dhicin. Gobolka shabeellada hoose wax maamul aa ku leenahay ma jirto. Degmada marka waxaa ku leenahay hal maamul oo guddoomiye ku-xigeen oo weliba gacan kurmis ah. Weliba inta u badan oo degmada hadday noqoto ganacsi, hadday noqoto deegaan ahaan, dadka shabeellada hoose deg waa la yaqaanaa. Baraawo marka ilaa iyo maxaa la dhihi jiray afgooy, laakiin wax awood qeybsan lahaa meeshii kama jiraan. Dadkii mar walba u sheegaan odayaasha dadka ku xirnaahay oo la shargareeyay wixii jiro dhibaato ah, wixii soo kordha, wixii soo wacaan, wixii dhib jiro, wixii xalin karo waa la xaliyaa.